بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن دعوة ديال إن قلتي عن ولا سنة صلى الله وشوى سنة مكالة إن وحان قدق لنا برانش كاني عافمات كا إن دوات كي مرحة مكالة ترمي وان نكره لك اللي يا بغيت النفاة وان يرب شغلي سفر وان يرك لي مرحة كره لي هذا الطايد إيه إن بدك ريو حان قدق لنا هذا ما انت برانش كاني عافمات كا وما تنسوق عن طولو قيت كي لو يقان قرود كا أنا أعرف أن هذا المكان هو أن een mar walba waayo waa wax adiga ma taqaan ku tan ee waa wax anaga ma tan ee waa wax ummada Soomaaliyeed kulli ku tan een aan guda galno geedkan asaga ee ruudka een faa'iidooyin badan ayuu leeyahay caafimaadka bilaadanka uu leeyahay een hadaan ugu horeyna marka hore geedkan asaga ee waa qalajabiye waa antibiyootik een wuxuu fiican yahay jirka bilaadanka marka uu reesayna waxa ma taqaan la ilaa baris la sameeyay 1980kii inta horeysay waxaa isticmaalaysay wadamaha China iyo India taasoo kugu dirin eh hadaday aragto qof Hindi eh waxaa u haystaa cabitaan ka samaysan cabitaan geedka asaga ee ruudka uu ma taqaan isticmaalaya uu ogyahay faa'iidada ku jirta waayo horey ayaa cilmi baaris lagu sameeyay marka qandajabiye caadi ah weeye waxa kale u fiican yahay markii geedka asaga ruudka iyo isku daro liin dhanaan isku daro oo isku toosho haddii qof inta ku caydashan dirka ku sugo qofka asaga waxaa ka dhammaanaya marka iyada eh dhiiggii afkiisa ka imaanayay shiirkii afkiisa ka imaanayay dhammaan mataqaanaa wuu kilin garanayaa muddada dobri ee ayaa qofkii wadayaa kadib insha allah waxaa isku arki maayo waayo linta waxay la dagaalaysaa waxyaalaha gudaha ku jira ee baakit iyo la dagaalaysaa bartiga dirisa kan asagana wuxuu bogsiinayaa ciridka asagana bogsiinayaa iyadana mataqaanaaya bakteriyadii dhammaan iyo labada dagaalayaan okay marka qaabka loo isticmaali laha hadaan ku tuso iyadoo markaa laba nooc way jiraan isagoo noocan ah oo intaa shiido biisa keliya isticmaali karta way jiraan wad aad cabayso isagoo intii kan la qallajiyey isagana ee la tumay oo soo dhan muda ah oo isticmaal isagana wuu jiraa labada ku tusay insha allah daawasho wanaagsan ruudka aan ka hadlay horta ka isaga ee weeye waa ruudkaas isaga iyo liin dhanaantaas ayaa la isku darayaa marka uu budada yahay iyadana koobkaas aan hadda yaan ku shubay waxaan iftiinka si fiican ma aragtaan koobkaas aan ku shubay waka iyada eh marka qadar yar baad ku shubaysaa intaa yarta eh aad ku shubi oo hal qaado yar baad ku shubaysaa kadib maxaa sameyn leynta intaad kala goysaad ku miiraysaa koobka isaga eh hal jab oo liin ah ayaa kugu filan hal jab oo liin ah kugu filan marka ayada geedkii marka isagoo saase ayaa intaad qaadato brush ha umayn inaad arkaysaan geedkii wakaas sidaasoo aad qaadanaysaa waad ku caadayaan insha allah marka uu la dagaalayaa wixii ku jiray gudaha oo dhan marka saaxiibayaal insha allah yaan loo dayma la-aanin geedka isaga daawo badan buu leeyahay isku day inaad cabto mar walbanaad cabitaanka caadiga aad ka dhigato insha allah geedka sanjabisha iyo huruudka isu khaldaan inta badan huruudku wuu cad yahay kan kalena mataqaana waa yellow waa aragtaa midabkiisa marka labadaa midab bay kala leeyihiin markii uu buuda yahayna waka isaga eh marka budada asagana markii uu budo yahay wuxuu ogyahay geedkan yiraahdo zacfaraan marka zacfaraan ha qaadanin waxaa qaadata huruud marka geedka aan ka hadlayna waa huruudka kan faa'iidada badan le aan ka sheekeynay maanta